xeebada berbera oo xilligan ku jirta waqtigii kulaylaha ayaa qaybo ka mid ah magaalada berbera waxaa ilaa salaadii subax ee saaka ka maqnaa layrka maqnaashiyaha layrkani ayaa lala xidhiidhinayaa mishiino shidi jiray qaybahaasi layrku ka maqan yahay oo ku rakibnaa albaabka dambe ee xooluhu ka galaan dekedda berbera oo xilligan warshaddu ka rarayso amaba ay ka guurayso goobtaasi isla markaasina ay u guurayso isla xarunta warshadda layrku ay ku taallo ina ay sababtay in layrku muddada intaasi leegu maqnaado maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera oo goobtaasi gaadhay laga raraayo mishiinada ayaa bulshada ka raalli geliyey in maqnaashiyaha layrkaasi aanay joogsanin ama xooluhu inaga xanimin magaaladuna aanay layri waayeen waxa weeyaan waxa maanta maamulkii gobolka iyo degmada iyo maamulkii warshadda layrku ay maxay tahay gacanta ku hayaan in la raro saddex mishiin waaweyn oo kala badh magaalada maarata shidayay waxaan meel fiican weyno marasa runtii waxaan rajaynaa insha allah ilaa maanta gelinka dambe inay layrku inoo baxo marka ay dowladda reer berbera waxaan rajaynaa inay dulqaataan inagana waa dhammaynaa insha allah waa tahay goobtan oo stationka ugu weynah waxaa looga raray duruufta xoolaheena maadaama xoolihii la furay oo xooluhu iyo guuxu aanay isku gelayn awgeed baa looga raray marka iyadoo dalka iyo qaranka mudnaanta koowaad ay yihiin xoolaha nool ay yihiin waxaan leenahay dadka reer berbera ha u adkaystaan rabadaanta weliba ha ku samraan ajar badanna way helayaan waxaa laga yaabaa in gelinkoodi iyo gelinka dambeba in layr la'aano waxaan ku dadaalaynaa in insha allahu fiidka un layrkaas soo dhaco runtii waa garan karaysaa power station intaasoo sano meesha yaallay oo shaqaynayay rabistiisu inaanay sahlanayn shacbiga reer berbera ku wargelinaynaa in wasaacadaha uu layrku ka maqnaanayo oo maanta u badan gelinkaa hore ilaa galabnimada waxa weeye warshadda halkaa laga qaadayo oo ah duruufda ay keentay oo ah meesha ay xooluhu marayeen xalay saddex kun iyo afar boqol ku dhowaad geela ayaa dhoofay halkaa markay marayeen dhibaato badan ayay kala kulmeen maxaanku idhaahdaa mashiinadii xinkoodii xoolihiina hadda inoo furmeen oo waxaa la filayaa xoolo aad u badan inay bishan hadda ee berinta kowda ah ainoo dhoofaan waa inaynu markaa weelkeedii sii samaysanaa teeni wey waa bil rabadaan waynu ognahay culays iyo haraad ba inay leedahay waan ognahay dad waayeelhi inay jiraan waan ognahay ganacsi fara badan inuu ku xidhan yahay laakiin waxaynu maxaanku duruufteennibaa saamixi weyday mista mishiinada laga rarayo layrka goobtaasi ay hore u yaalleen oo ahayd albaabka dambe ee xoolaha ka dhoofa dekedda magaalada berbera ayaa waxa aan lagu kalsoonaan karin in ay qaadan karto shaqadani maalin iyo laba ciisha toona walow aanay maamulka warshadda layrka iyo farsamo yaqaanada gacanta ku haya shaqadaasi ilaa iminka aanay ka hadlin berberana xilligan ay waajahsan tahay kulaylo aada u ba'an iyo weliba bisha bakarkaysan ee rabadan oo lagu guda jiro